taliska saldhigga booliska degmada cabdulcasiis ee gobolka banaadir ayaa ka warbixiyey habka xaqiijinta amniga ee garoonka kubadda cagta injineer Yariiso oo uu ka socdo koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir. Aadan maxamed caraale, taliyaha saldhigga degmada cabdulcasiis, ayaana ka waramay xaqiijinta amniga iyo kaalinta booliska degmada cabdulcasiis ay ku leeyihiin dadka deegaanka iyo dadka ka shaqeeya garoonka oo ku shaqeeya xiriirka kubadda iyo wasaaradda ciyaaraha iyo booliska gobolka banaadir oo saldhiggu uu mas-uul uga yahay sugidda amniga ee garoonka injineer Yariiso. Waxaan maanad garanaynaa ilaa sida aad sheegtay dad ka badan 20,000 oo 20,000 oo kale ishe qof oo Soomaaliyeed oo isugu jira dad ejkoodu hooseeyo, dad ejkoodu sareeyo, dad mas-uuliyiin ah, dad maxaa la ahaa mustawo kasta lah. Waxaan u sugnaa marka amnigooda sida dhammaanteen dadkuna ay si nabad ah oo kusoo galaan garoon kusoo galaan, si nabad ah ku fadhiistaan, si nabad ah ay ku baxaan. Waxaa u diyaarsan tiimam booliisku oo askar u diyaarsan rag iyo dumar ah iyo qoladii protocol teamka meesha ka shaqeynaya oo ayagana aad nooga gacan siiyay maxaa lahaa dadkaas fadhiisintoodii iyo ka warqabka guud. Xaaladda nabadgelyana waxa weeyaan intii hadda jeer ay dhacday ciyaarta idinkana kulli waxaan umaleynaya in walaad ka aheedeen si nabada oo aan cidna wax ku gaarin, qof kastana ay ku qanacsan tahay daawashada ciyaartaasi ku dhamaatay. Qof kasta wuxuu imaanaya asagoo deegaankiisii taageersan, mararka qaar waxaa laga yaabaa intay isdhex fadhiistaan dadkii ii sheeg laba taageero ayadana aadan badan ugu taxadirnaa oo dhacdooyinkaas ma dhacdaan, laakiin caqabadaha ka dhali kara waxaa kooskareerkan in isdhex fadhiistaan laba taageere oo labada koox oo ciyaareysa ama labada maamul goboleed oo ciyaareysa iyo gobolka banaadir oo ciyaareysa laba taageero kala taageersan in isdhex fadhiistaan. Booliska gobolka banaadir, gaar ahaan kan degmada cabdulcasiis ee gobolka banaadir, ayaa si maalin la ah uga qayb noqday ka hortagga falal dambiyeedyo ka dhici lahaa la'aantooda gudaha garoonka injineer Yariiso, waxaana dhanka kale ay qayb ka noqdeen xalinta dhalinyarada taageerayaasha ah oo mararka qaar is afgaara. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.